Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhiyarta wada naga daawanaysay kusoo dhawaada wararka caalamka idin ka imaan doona studio Kowaad ee TV ga Star TV kulayay magaalada Hargeysa. Warkana waxa ay la socodsiin doona aniga oo Maxamed Muuse Jaamaca qodobada wararka caalamka ugu door ka roolayna waxa kamid ah Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudin Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku soo laabtay dalka kadib markii uu shir kaga soo qayb galay dalkaasi Jarmalka. Xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu beeniyay wararka sheegaya inuu khilaaf ka dhex jiro musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen aqalka sare ee Soomaaliya. Xulalka kubadda cagta iyo kolayga ee gobolkaasi Saaxil ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Maxkamadda sare ee dalkaasi Masar ayaa joojisay xukunkii dilka ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa waxay xukunno ku riday dhalinyaro Soomaaliya kuwaasi oo lagu eedeeyay inay xidhiid la leeyihiin ururka Daacish ama ISIS. Akhiyaarta wada naga daawanaysa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse intaynaan u gelin wararkaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.